halka sool dhibaato weyn baa inaga dhacday halkeedana waxa loo deyn doonaa inta aqoonteeda leh qaranku muu jabin ciidanku muu baabi'in qaranku wuu inoo dhisan yahay taasoo kale markay dhacdo waa in isbeddel yimaadaa bilmasal maxamed siyaad barriye dowladdiisii markii lagaga adkaaday dagaalkii maanta marxaladan aynu taagannahayna waa in fikir cusub lala yimaadaa masar bay ku dhacday 1977 in sha allahu inay ka gudbaynaa si fiican baynu uga gudbaynaa ilaahay idankii doorashooyinkaasina inagoo nabad ah ayay inoo dhici doonaan qalalaasaha yaree ka taagan buurtana waxa weeye iyana intii badnaabdo soo dhammaatay inta kalena waxa weeye dee caqli laguma wada ee waxa weeye waynu soo celin doonaa waxa u diyaar garoowdaan inaynu afkaar cusub iyo araa cusub iyo isbeddel badan aynu dastuurka ku samayno aynu qaabdhismeedka dowladda ku samayno oy siday doon siyaasiga cabdiqaadir xaaji ismaaciil jibde oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka wadani oo maanta munaasabad ka dhacday gudaha Hargeysa khudbad dheer oo dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey isamar ahaantaana ku bogaadiyey ardayda Soomaaliland dadaalkooda dhanka waxbarashada ay si laba laabaan ayaa waxauu sidoo kale ka hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka dagaalkii ugu dambeeyey ka dhacay laascanood saameyntii ciidanka qaranka uu ku yeeshay waana kan isagoo ugureyn ka hadlaya hambalyadii bogaadinta u diray ardayda iyo sidoo kale hogtusaalaynta dhanka waxbarashada gudoomiyaha ama presidentka jaamacadda saaxiibkay axmed yaasin cali ayaa loo ninkii shaqada iga qaadaya dhammaantii waa salaamay iyo wasiirka xigeenka waxbarashada maanta waa maalin weyn inuu ilaahay u mahadnaqun baa inuu dee inagu waajiba fursadda iyo nabadgelyada isugu keenay halkan axmed waa nin hal abuur badan shirka uu ka sheekeynayo isagaa noola yimi shirkii ugu horreeyay caalamiga ahaa ee Soomaaliland lagu qabto ayuu ahaa dad waaweyn oo taariikhda wax ku leh Soomaaliland wax badan taray baa noogu yimi annagu waanu marti gelinoo golahun baanu amaahinay waxyaabo waaweyn guulo waaweynna waa laga gaadhay alaabuurka kale axmed la yimi waxa weeye markii dalka lasoo galay dhibaatada u weyn in haysata waxay ahayd miinada iyo waxyaabaha qarxa oo dad badan dhaafeeyey halabuur buu la yimi sidii mucaawino loogu raadin lahaa in miinada la guro in dadka naafoobay gacmiyo loogu sameeyo annaguna waan isba bartaagnay shirar weyn oo caalami aanu ka qayb galay isagaana soo abaabulay jaamacadda nafteeduna markii hore dee iskuulkaasuu ahaa iskuulkaana boordkiisa waa ku jiray jaamacaddana waatan markaa axmed nin fadhiista maaha waa nin hal abuur leh had iyo jeer ilaahayna ku guuleeyo abaal baanu inaga mudan yahay waxa weeyeen ducadii sheekh axmed baa dhameeyey oo nin qaadiri ah oo ku wanaagsan diinta iyo tilmaamaha cabdirashiidna dhallinyarada wuxuu siiyey tilmaantii ugu wanaagsanayd maxamed arre wuu duceeyey wuxuu yidhi ilaahay PhD-dina ku gaadhsiiyo annagu waxaan u ducaynayaa shakhsi maalintaa inala joogo qaaliya oo xanuunsanaya maxamed xaashi cilmi oo sawirka ka muuqday inaynu dhammaantiin u ducayno dee waa taa la idin tilmaamay dariiq cusubba cagta saarteen tacaliintu qofka way xoraysaa maskaxdiisay xoraysaa maskaxda waa kii yidhi gaariye yaanay noqon weel lagula leeyahay weel lagula leeyahay yaanay noqon inaanu qabiil kula yeelan inaanu xisbi kula yeelan ee waxaad go-aan gaadhayso aad ugu aad taada ku gaadho in maskaxda laga xoroobo ayaa muhiim ah hees baa oran jirtay maskaxda laga abaaroobay tacliinta waxa ugu weynay samaysay waxa weeye way ku xoraysaa shakhsiyaddaaday xoraysaa garaadkaagay xoraysaa maskaxdaaday xoraysaa go'aamadaad gaadhaysana marka adigoo nin xora ah oonu nin waxba kugu shuban gaadh
دلكنا أدي أدي كباهي هاي دلك هو أكتي ينودي دباتوين باين قد عضي هلك صول دباتوين باين قد عضي حلك إذا نوح اللود دين دونا انت أقوانتي دلك يينان حلك إذا وذا قلب وحي إذا بدا قد عاي انت إذا بدا أقوانت أولي أي أفعالين دونتا سيد اللود دوين يين انت أقوانت أولي أي أقوانك قاري دونتا وعن كل در دار ما يأون هكود حد عنا و أرى خلدا يا ليدين جليني قرن كمو شابين عيدن كمو بابين قرن كمو ينودي سيها عيدن كينو ينودي سيها إمحا مهيمة مرحلة داي مادة تاسو خلا مركي دعضو وين سبدل مادة بالمثل محمد سياد بريه دولة دي سيمركي لكا أتكادي دقال كي دي حرين سي ندون انك انا نحرين ندلك الصومالي ده وين نجي شبني سوات شبني محال لقر ربي مركا إنس بدل يمادو وان دلك سيدي هوري لو مامول شرين انا لو مامول تينا واتي كنتي دي شبه ده ايو دقالة وسوكية ما انت من حال دلين نتاقلنا هنا وين فكر عصب لدي مادة مصر بقى كل عادي لحدني تضبطي سجس سمن كيف كل عادي وحلو قوي يا سار تاريخ ده بس هاري ده هزيمة دهورتي دي هي هزيمة الدبدي دي مركا وين إنه تاريخ عصبي مكبلونا وإنه سبدل سبعين نقطة دير وسيدي قرر كله ما مولي كريسي كدوان وإنه تلاقوه إذا قعدنا إنه لنا ما أدنا وأنا نكود بيننا وهو والتاس إن شاء الله ونكود بيننا سيف عمر نكود بيننا إلى هذا كي دور شوي كاسنا ينقو نبضة ينور دي دونان قال راسا هاي ريك تاجم بورتنا وحوي يرى أنتي بدنا بدو صور دم هذا أنت كلنا وحوي يدي عقل لقمة وذا وحوي ونسيو على الدونا وحوي ديار جرو ذا إن أفكار عصب يا راع عصب يا يسبد البدن وإن السور كقصة ما ينو إنه قبل سمعت كدولة كقصة ما ينو ويسيد أي دولة هيدو شقيا كقصة ما ينو وإن الله شان قادنا مرحلة عصبة لجاري إعدادك قلبك يمرك جلسي سير نقص صار لهين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عبد القادر شرتيادي يا دوم هتسيني هاي وين كوسي صعدة أنا مناسبة دينا وحريم كوي يا وسيرك حجينك وسارة دوح برشدة يسينس كسومالي لان عبد الحكيم بستالة هلايلا سو دوويا وسيركا وسيركو marka uu hadalkiisa dhameystana waxa uu si toos ah ugu wareejin doonaa madaxweynaha ku xigeenka Soomaaliland oo mikrofoonka ku soo dhawayn doonaa